وحالو كلا دريري كولن كي غلا شعب كايمان تكو بلان سنايين حارون تودة فيلا هرقيسا كدمر كي لغو كلا قيب سمي إنو فدiga فرمو أجنداها كولن كاو حالي لغو سودة بعاي برت بلشادة إي غلا شعب كا إي بارلمان كا سوماليا سدو كلا نحلوان ندا فرين قراليد لغو دري ايا لغو شيغي إن لغا هالا يو عريمها كو سابسن COVID-19 بلسا وحا يمتوهن لغا قبو إنو جرم دكرور سيلو سمينيو مدحوينها مدحوليد كيسو إلادهي محمد عبدالله فرماجو كهر إنتا أوسن فرمين فدiga بوغ إياه هريي حارون تبار رمانكا وحان جري بوغ بدن سيدو كلي قار كمي داحي اللبان ندا معارضكا إياه ديدي إني سعيحان بوغ اللغو حادر يو حلبان ندا قار كمي داحي اللبان ندا ayaa lagu eedeeyay in ay sameeyeen qalalaase isla markaana isurisaa ku sameeyeen inuu kalfadhiga furmo iyadoo gudoomiyaha golaha shacabka ee waqtigiisu dhamaaday uu sheegay in la soo gudbiyay liiska xilbanaanada kici buuqa si looga qaado talaabo sharciga waafaqsan sida uu qabo xeer hoosaadka baarlamaanka oo xumaada ah maanta in golaha shacabka dhaxdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi ay dana shisheeyay kalkaala ee baarlamaanka ayagoo xildhibaano ah isku dayeen inay xiraan laakiin waxa u sheegayna gudoonka si ay nimankaas shuruucdii ay ku tunteen laga abaal mariyo oo looga soo loo mariyo xeerarkii baarlamaanka u yaalay muxuu ahaa lagu qaado xeer hoosaadka baarlamaanka u yaalay sidoo kale waxaan u sheegayaa xildhibaanada kale inay ku quus qaataan xeer hoosaadkaas baa dadka kala saaraya waa dad dowladnimada diidan waa dad imaaraad iyo dara shisheeye iyo ay kalkaalayaan nabadii diidan horumarkii diidan dowladnimada diidan dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanku waxay ku joogaan sharciyad ay saxiixeen labada gole iyo muxuu ahaayo madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan haddii uusan sharci jirinna wax walba ay ansixiyeen sharci may noqdeen waa taa aragtaan wax walbo inay sharcigiisi ay ku socdaan ilaa iyo haddana ay shaqeynayaan hay-adihii dastuuriga ahaa ilaa hay-ad kastana hay-addii ay bedeli lahayd timaado dalkan kama tegayno suurtagalnama aha nin COVID-19 iyadoo laga hadlaya 200 askari oo hubaysan oo kuwii weliba loo tababaray dadku inay dilaan ah in halkan lagu soo xaraayo waxaan dhahna gudoomiye looma baahno sabab loo keenana ma jirto 200 askari oo aan naqaano waxa ay yihiin iyo backgroundkooda askarta naga saar wuxuu nagu handaday inuu ku jiri doono inuu guri la imaan doono askar intaan ka badan asiga ee inta kale ee extension ka shaqeynaya marka saaxiibada ee extension ka shaqeynaya waxaa leenaa 14 sano imaansada ilaa imaanka idin geliyo 4 sano soo joogteen 14 sano xaqul haadeen ka badan xaqu malahedeen saxna ma ahan baarlamaan waqtigiisu dhammaaday madaxweyne mudaxiladkiisu dhammaaday 15 milyan ee soomaalida inuu afduubnaadaan waxaan xaqiijinayna laga yaabaa 200 qofood inay mushraaciin u yihiin 200 qofood ay jeclaan lahaayeen inay u tartamaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddada xilhayntiisa sharciga ahayd waxa uu dhammaaday 27-kii December 2020 halka madaxweynuhu dhammaaday 8-kii February 2020 waxaana ay xafiiskiisa joogaan iyaga oo muddada xilhaynta sharciga ah uu dhammaaday maadaama lagu guuldareystay in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay Cabdifataax Muumin 5 TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa.
لعاق اياد كدل بانكرتا اسحابتا دا اما واد او غولان كرتا لعاق لغا سود البضي دقدقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عن كرتا غان عسيادو وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عن كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا بريمير والد او كلاسو دك حدا بلاي ستوركا اما اب ستوركا بريمير والد